هدي قيمها أو جاري أو سري كلا بركي زدي أو جارو تصالي كونتن دولار دو سو جارو واحد هل دون داس تضوي يتضوي مليون أو دولار هذا مرك الحكتان في إذا بدنا عيال لها هاي وحلو يقانا تير كلاسيك أما لونك عيال لها لعك طلبات يعني لعك تدهاد يعني كدر دونو يعني مالك شنكرتو إيه في إذا بدنا كسامي كرتاني وحال لها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سؤال هذا صاحب يال مقال كان وحق سوق هذا نينا لعقها وصرايا سنت كان رجينو إنه كروك عن وقعد في إيدا بدن كسامين كرتو هدي قعد لعك في عنكم مالكشتو سدو كل لعقها وحق سامين كرتا إنه أنلايز كريسو أديا إسكانا صوفيرسو لعك تكوبات إيه آن كم بلابي دونو لعك تمرك أن لعك تعان كو شيء دونو إنه مالكشانيسو أما قعد كل فايدي سانيسو وحكا سوقاي دونا سببتا ماشي وصريس اي جارتي ايو يا قدال كريحة العقتاس او اسكشاق العقتاس قادو قشو تن قادو وليباني دونتا وعاس مجرتو وحكا بلاوي دونا العقتا اللي يرادو كيك العقتا اللي يرادو كيك وعاسكالة كمبنيقا اللي يرادو بان كيك بان كيك فايد اولي هاي ايو وح اي قبتان وحان كاكسوها اللي مقال كان مقال كوري oo aha in aad lacagaha inta aysan suuqa soo galin inaad ka iibsan karto aad halkaas ka gadan karto waa company decentralized ah oo lacagaha isku wareejiyo marka hadii aad lacag gadanayso waxaad u baahan tahay inaad lacagta cake ina haysato marka lacagtan meeshii ugu sareysay ee gaarto waxay ahayd 44.18 haddaba lacagtan marka meeshii ugu sareysay inay gaarayso waa shak kuma jiro haddii hatta hadii isan gaarin kala bar hadii ay gaarto waxa waahay adiga faa'iido jooga tahay halkii xaban hadda waxay maraysaa $3 iyo 1 senti balse goorme maraysay January sanadkan meeqi maraysay waxay maraysay $2 iyo 4 senti January koodiida maanta waxay maraysaa $3 iyo 1 senti lacagtan way socotaa way dhaqaaqaysaa adigana ka faa'iideysaa lacag talabaad ee ugu mudan in la maalgashto waxa waaye long waxa kale loo yaqaan tera classic lacagtan meeshii ugu sareysay ee gaartay waxay ahayd $119 waa laga soo ritay sababta loo soo ritayne barnaamij gaar ah kaligaana waan sharaxayna laakiin hadii aad lacagtan iibsato wax $100 dhan $100 oo kaliya waxaad heli doontaa kumanaan kun oo xabo oo coins oo hadii aad $100 oo kaliya aad ku maalgashato waxaad heli doontaa 340,367 xabo heli doontaa okay hadii qiimaha uu gaari ugu sareeyo kala barkiisa hadii uu gaaro tusaale $100 oo soo gaaro waxaad heli doontaa 17 milyan oo dollar haddaba marka lacagtan faa'iido badan ayaa leedahay waxa loo yaqaan tera classic ama long ayaa lahaa lacag talabaad ee aan lacag saddexaad ee aan ku dari doono ee aad maalgashan karto ee faa'iido badan ka sameyn kartana waxa la dhahaa mana lacagta mana waxa iska leh kambaniga loo yaqaan Decentraland sida korka ka muuqato Decentraland waxa uu yahay waa kambani ka ganacsada dhulalka metaverse ee qiyaaliga ah hadda dunidu waxa loo kordhay waxa loo guuray ogyaalaha indhaha la gashto ayaa la soo saaray oo qofka kagada iibsan karo dhulal qiyaali ah guriyo ganacsi farabadan rag badan oo waxa jira hadda halkaas taajirinka ah laakiin dunida caadiga faqiirinka ah marka hadii aad rabto inaad dunidaas kale oo qiyaali ah inaad wax ka iibsato waxaad u baahan tahay lacag la yiraahdo mana marka manadi hadda halkii xabu ay marusaa $1 ama $0.09 marusaa meeshii uu sareysay gaartana waxa waaye $5 lacagtan hadii aad wax fiican ka iibsato oo meeshii ugu sareysay ee gaartay ee gaartani adiga faa'iido badan ayaa haysataa qodobkaas waa muhiim lacagtan waxa waa qofkii xaq wax ka iibsanaayo waa inuu must waa inuu haystaa mar hadii lacagta must meel la saga dhigana idina faa'iido badan ayaa leedahay BTTC waa iska leh shirkadda la yiraahdo BitTorrent qofkaana qoonin BitTorrent waa shirkad software-ada ka ganacsata buliba ay yaqaanaan dadka software-ada wax ka dajiyo iyo wax ku dirsado waxa loo yaqaan maxalli jir uTorrent iyo BitTorrent waa software-ada ugu weyn ee wax loogu dago filimaanta application-ada waaweyn oo free ah halkaas laga helaa lacagtan shirkadaas ayaa iska leh hadda waxay marusaa
شن إبرادي مروسا ورقيس مش أورس أوسرس إيجارت من عائلات أفر إبراد صدون إله شكدا صوفت ويرا أسكالة إذا حوجي سنيسو إذا كرو قادنيسو أدي إذا أنرع ما أنت أوكلية أفر تنسى أودن بي وحي كرو قادي أفر برسنتي أي كرو قادي 4.5% أي كرو قادي مركا 24 hours gudan bi 22% kor ku qaday 7 maalin gudan bi waxa kor ku qaday 16% en bish okay laata kale en aan ku wadar doono waxa waa pepe idan waa meme coin kamid tahay meme coin ka waa lacagaha ugu xoog badan waa idan waxa gadaal kariyay community badan haysta en company weyn hada ida gadaal kariyay laakiin waa meme coin waa aad raqiis u tahay hadii aad $10 ee gadaato $10 aad ku shubtid ama $10 aad ku shubtid lacagtan faa'iido ka sameeyayta sababtoo ah hadii hal ever soo dhaqaaqdo oo kaliya hadiga waxa waa 3 jibaar lacagtaad ku noqonaysa ama 5 jibaar lacagta kale ee muhiimka ku ah inaad maalgashato ee aad isha ku hayso waxa waa Solana hadii aad jeeb weyn tahay Solana isbuuc ka hor waxay maraysay $900 maraysay haddana waxay maraysaa $130 lacagtan halkay u socotaa waxay ka dawtartamaysaa waxa iskale blockchain la yaqaan la yiraahdo Solana ecosystem ayaa iskale waana lacag muhiim ah hadii aad ka faa'iideysan kartana oo lacag fiican aad heli kartana gado lacagtan this year waxa laga yaabaa inay gaarto 1000 iyo ka badan inay gaarto habadi $1000 inay gaarto laga yaabaa Dogecoin ayaa asigana ku jira lacagta kale oo la yiraahdo Dogecoin iyadana isbuucii la soo dhaafay waxay maraysay 0.070 ee maraysay maanta waxa joogtaa 12 sent ay soo gaartay waxay kor u soo kacday 72% 24% gisaa gudambeey lacagtan Dogecoin waxa loo yaqaan meme coin waa lacagaha qosolka lagu sameeyay oo Twitter iyo meelaha social media markii waa laga soo dhigo kor u kacdo laakiin waa iska sentiyal adiga lacag yar gasho faa'iido badan ka helaysaa lacagta kale aan rabo inaan kula wadaago waxa waa Polygon ama Matic alo yaqaana lacagtaas Matic ay yiraahdo Polygon la yiraahdo sababta amal garashanayso waxay tahay lacagtaas waxa iska leh shirkadda la yiraahdo Polygon waana lacag la isku weydarsado lacagaha oo decentral ka ah iyo Mat tiyada agdinisa mana agdinisa idana Polygon waxay leh xiriir la leh sidoo kale Polygon ecosystem waa lacag badan ayaa hoos galo sida Link ADA IDA lacag soo dhan waxay soo hoos galaan Polygon ecosystem ayay soo galaan xaggaas ayaa laga maamulaa marka maatiga sababaha aad ku maalgashanayso waa saas sababtoo ah waxay muhiimanayd u yihiin lacag fara badan oo iga maamulaan ayaa jiro kuwa adoo lacagta smartkiisana ma iibsan kartid haddana xabadi waxay maraysaa $1 iyo 4 senti meesha uu sareys ay gaartay waxay ahayd 2.9 in dhaaftana waa la rajaynayaa sanadkan gudihiisa hadii aad wax yar oo lacag iibsato lacagta kale aan rabo inaan ku sheego inaad muhiim u tahay sanadkan gudihiis inaad maalgashato waa Uniswap. Uniswap waa company igana decentralized ah oo lacagaha isku beddelo waliba sida pancake oo kale ah iyo lacagta keega aan ku sheegay isbuuc ka hor waxay maraysay $4 iyo 2 senti ilaa $11 ay maraysay haddana waxay maraysaa $10 oo waxay ka soo laabatay $14 ay ka soo laabatay meesha ugu sareysa ay gaartay waxay ahayd 4.9 hadii lacagta lacag fiican aad gashatid oo meel fiican ay soo gaarto ama meeshii uu sareysa meel uu soo gaartay waxa waa qiimo fiican la heli doonaa haddii Ilaahay in gaarsiiyo intaas ay soo gabeenina muqaalkeena oo ku saabsan lacagaha laga yaabo in sanadkan ay kor u kacaan qaybteedu koowaad halkaas ayno kaato muqaalka waxa ka dhigi doonaa lacagaha laga yaabo in ay hoos u dhacaan sanadkan ayaa soo gali doonaa